Ideed Construction Company. Waagii bidhaamiyey toddobaadkii buuxiyey bilihii maadaba waxa soo baxay bishaarada la sheegaa badanka iyo laabtiyo boga waxad ku haysay dadku baahi weyn iyo qabeen basaaste boga hore wargeysada soo baxay ayaa maahan iyo baahin TV oo bidhaan ku aragtiyo barihii iyo mareegaha raadiyaha ballaaran ee burjigiyo awood dale shirkad ay bayaasheen bulshadana u sheegeen dhismayaal beneenti iyo aqal baaxad weyn iyo bangalooyin iyo fooq bakhaariyo tukaan iyo bacadlaha dhar iibsiyo dugsi barasho loo tago bolog ruuxa haystiyo kii balloor degayo qofba kuu u baahnaa basar ugu dhisaysay boorama iyo gabeley berberiya hargeysiyo burco iyo sheekhiyo barigaba ka caane injineero badan oo bidixday iyo midigtaba baalaha ka yaala boqolaalka noocee naqshadihii beneentiyo buug iyo tilmaamuhu baradeeda joogaan caydiid ma bogateen bartay tahay ma aragteen intaad boorka eegteen bayaan ma u abaarteen qandaraaskii beydka saxiix maad ku bixiseen idinkoo ballaariyo bastiin gaadhi farxooha ka beer ku leeyahay shirkadda dhismaha ee Ideed Construction Company waa shirkad caan ku ah dhismaha noocyadiisa kala duwan sida guryaha, fiilooyinka, kuwa fooqyada, kuwa ganacsiga iyo noocyada dhismaha ee aad u baahantaba. Waxay ku hayaan naqshadihii u dambeeyay iyo waliba sanadkani oo ay aad iyo aad u casriyeeyeen. Waxa intaasi ku dheer iyadoo ay diyaar kugu yihiin injineero khibrad iyo aqoon dheerba u leh hawlaha dhismuhu, amaano xafidan iyo qiime macquula ayaad kala kulmaysaa. Haddaba hore u gaadh Ideed Construction Company. Xarunta shirkadda Ideed waxa ay ku taalaa dhinaca bari ee kaalinta shidaalka ee boodale oo ku taala waqooyiga iskoyska dalooro kala xidhiir telefoonada qoraalkoodu ku muuqanayo Ideed Construction Company.